haddaan ku baaqo dawladda riidada in la dilo meesha lagu arko laakiin laygama gudbinayo idaacadaha lagama soo daynayo waa layga jari doonaa marka energiga iga dhameyn warkaas in laga jaraya misena waa ka jaraysiin dawladda ha la dilo madaxweynaha ha la dilo ra-iisul wasaaraha ha la dilo baarlamaanka ha la dilo wasaarada ha la dilo haddaan dhaho ha iga goynin alaasan ku baaqaa ummadda soomaaliyeed anigu ma wada gaalaysiinayay laakiin dawladda maanta kaamerada iga duubayso soomaaliya isku sheega waxaan qiraya inayna muslimiin ahayn la-annahu kitaabka ilaahay kuma xukutumaan qawaaniin iyo dastuur sharci dejiye gaalay ka mar qaataan inagu xukumaan sidaa daraaddeed ma aaminsani inay yihiin dad muslimiina laakiin soomaaliya gaalaa joogto meeshaan jooga maanta anugu godka jilci waa ldhahay anugu aqoon uma lihi ilaahay baa iga cimila waa sida asxaabtiina qaar ka mida ka xugmiya dadka jooga waxaan ka aaminsanaa gaalay inay yihiin dawladda bisaanba ula jeedaa dawladdu inay gaalo tahay iyo wixii hoos tagoo la hal maalo la shaqeeyo diinya gaaladaa lagu jihaadaa kufaarta wadan kastay ka timaado murtadiintaa lagu jihaadaa calalauustaa lagu jihaadaa mid kasta bstaa lagu jihaadaa saasaa aaminsanaa aniga meeqa sanaa jeclaad idhe waxaad wacyigelin u samaynaysaa dhallinyarada da-da yar oo aad tashkiilinaysay su-aashaas oo kalaa ka jawaabi karaa 7 sano diinaan baranayay ma badnayn intaan dadka bara laakiin ilaahay subxaana watacaala mararka ikarsiiyo waa bari jira dadka diinta wadanka waxaa rabnaa kitaabka ilaahay sunada in lagu dhaqo hana lagu dhaqo daaquudka iyo dastuurka hana laga dhaafay qodobada degsan kitaab aan leenahay anagu ma nihin gaalo muslimiin baan nahay hana lagu xukumo kitaabkeenna diina lagu xukumi waayo ma taha ilaahay wuxuu yihi faqtaluhu war madaxweyne farmaaja hanagu xukuma duurba hanala xukuma diinta islaamka nalagu xukumo haddaan laakiin diinta islaamka nalagu xukumaynin anagu mabda inaan ka laabano diyaar uma nihi bisay naga tahay diin uma naqan waxaas sidaas ka dhaadhacisay hooyo ilmaheedii masaakiin iyo muslimiin anugu dembi kama gelin fikirkaygaan laguma dhibaatay ilaa kufaar ma ahan maana anigaba haddan soomaaliya ah muslimad in aan iska aaminsana adoo kalean ka aaminsana murti dawlad la taageero caawaya dawlad ma arkin dawlad la taageero ma arkin ani dawladda islaamka aan taageera diinta islaamka ku talis xukun islaam meeshaas ma yaal dawladdaas waxaa leedahay dawladda federaalka la yidhaha magacaa uga dheeli ha amaanin amaana u sugnaan ha u yeeli dawladda federaalka federaal qiyaaray leedahaa la iigu sheega anugu shaahid ma ihiin wax qiyaara laho ya maxaan ka rabaa fasiraadeeda intaa arkaaba igu aado dawladda ridada daana aaminsanayn ma fikir dagaal maa laygu soo qabtay dawladda ridada daana aaminsanayn caqiidadeeda ya may iimaankaas weli maba helin ilaahay baan ka rajeynaya ilahay inuu igu harsuqo maantoo kale aad u haboon tahala inaan isku qarxiyo ee waana haysan qaraxa gaala nacayb nacayb baa iga batay gaalada aad u necbaa iyo waxa la shaqeeyo oo kitaabka ilahay ku xukutamay ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisaan uga haystaa baan ku yiri kelimada laa ilaaha ila allah macnaheeda eedaa baratid oo dhex gashay kitaabu tawxiid oo qur-aanka tafsiirkiisu waa wada tawxiida aad daalacatid waxaad ogaanaysaa xukunka uu leeyahay qofka muslimka naftiisa iyo nafta kasoo horjeedo waxa lid ugu ee waaqan anugu maxaa ku beenin kartaan marka waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannama aayadda dhahaysa maxaad caddeyna oo aad uga gambanaysaan uga leexan kartaan waxaa uga gambanahay waxay tahay nin mu'mina maba dilaya ba anugu mu'miniin ma ahan dawladda ridada